xarunta barada tignoolajiyadda Samtel ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furtay arday jaamacadda SIU ee jaamacadda Jamhuuriya. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 6 bilood ah, iyadoo ardayda lagu tababari doono 10 takhasus oo la xiriirta kulliyadda injineeriyadda IT-da. Dhismaha xarunta tababarada tignoolajiyadda Samtel ee qalabaysa ayaa waxaa ku baxay qarash dhan $1.9 milyan, iyadoo lagu talagalay in si lacag la'aan ah tababar lagu siiyay arday Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalinjibiyay. Ugu horreyntii waxaa daa furay tababarka maareeya ku-xigeenka shirkadda Samtel ahna madaxa hawlfurinta Samtel mudane Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarka. Wuxuuna tibaaxay in shirkadda Samtel ay sii wadi doonto tababarada noocan oo kale ah, isagoo ka dhawaajiyay in tababar sare oo casri ah ay shirkaddu soo kordhi doonto dhowaan. Marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, muxuu ahaa maanta aanu isugu nimid halkan macadkii ama muxuu ahaa tababarkii ugu horeeyay inaan furno, muxuu ahaa Samtel Technology Training Center-kii inaan ku bilowno ardaydii ugu horeysay oo ka kala socota jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadda SIU. Labadan qaybood waxay isugu jiraan qayb muxuu ahaa IT ama ICT iyo muxuu ahaa qayb telecommunication. Marka Ilaahay baa mahad iska leh inay noo suurto gashay annagoo mar dhow xafladdii furitaanka ay wiigii hore noo qabsoontay, maantana in ay muxuu ahaa si toosa ay uga faa'iideystaan muxuu ahaa ardaydii aan ugu talagalay ee aan u dhisnay muxuu ahaa tababarkan, muxuu ahaa centerkan tababarka ee technology-ga, muxuu ahaa lagu tababarayo ardayda Soomaaliyeed iyo gabdhaheen iyo wiilasheena Soomaaliyeed lagu tababarayo. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonayaa ama aasaas u noqonayaa taariikhda Soomaalida ka geli doona insha Allahu Ta'ala meel muhiima. Waxaa sidoo kale tii munaasabadda ka hadlay maamulka ku-xigeenka waaxda farsamada Injineer Muxuddiin Cali Yuusuf oo tilmaamay in shirkaddu ballan qaadiyo rasmi ah ay u fudisay arday Soomaaliyeed, waxaana tababar qoto dheer sii doona arday kulliyadda injineeriyadda ee IT-da. Sidoo kale waxaan hubin doonaa in baratikada si dhab ah ay u qaateen dhammaan ardayda jaamacadaha dalka ee xarunta tababarada ay u fidisay. Waxaana tusaale idin kugu filan, ayuu yiri arday jaamacadda SIU jaamacadda Jamhuuriya oo maanta tababar ugu bilowday. Waxaana u rajaynayaa iyaga oo xirfadyaal ah in tababarku soo xirmi doono macadka. Waxa uu bixi doonaa oo kaleeto power field-ga waa qayb aad u ballaaran, laakiin waxaan ka xusi karnaa inaan bixi doono AC iyo DC. AC-ga waa korontooyin commercial ah iyo matoorka tan laga dhaliyo. Qofka wuxuu khibrad u yeelan doonaa labadaas korontoba inuu kala fahmo sida loo cabbiro inuu arko iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu qaban doonaa qofka inuu qiyaas uu ka qaadan karo qalabka uu power garaynayo, resource-ga uu u baahan yahay, inta amper uu ugu baahan yahay, amba consumption-kiisa intuu yahay. Sidoo kaleete waxaan tusi doonaa integrated power qalab ah oo ah solar, matoor iyo commercial oo hal meel iskula jiraan laakiin u shaqeynayaan markii ay korontadii iyo ay tagto kaleete, inuu powerkii backup-ka oo isticmaalo systemkii solarka sida u shaqeeyo waa tusi doonaa. Sidoo kaleete waxaa munaasabadda ka hadlay hormuud kulliyadda injineeriyadda computer science-ka jaamacadda SIU mudane Injineer Maxamed Cali Khaliif oo ku hadlaya codka jaamacadda. Arday tababarka u fidisay, waxaan ku faraxsanahay in maanta xarunta tababarada tignoolajiyadda Samtel ay tababarka ay qabanaysay ku bilowday ardayda. Waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay nooga caawiyeen dhinaca baratikada oo dalka aan ka jirin xarumo tababar qalabaysan oo baratika lagu siinayo ardayda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale ardayda si bilaash ah baratika lagu siiyo, ayuu yiri. Waxaan rajaynayaa in la badi doono xarumaha tababarada noocan oo kaleeta ah si loo daboola baahida ardayda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan marka laga hadlo barnaamijkani ama training-kan ama xaruntaani, waxay wax badan ka bedeli doontaa xirfadda ardayda Soomaaliyeed, qaasatan kuwa jaamacada ka soo baqan jibinayo, qaasatan jaamacadda SIU. Ardayga sidii hore loo sheegayba, markuu soo qalin jibiyo wuxuu raadiyaa xirfad ku qaadata sanad in suuq uu ku galo. Laakiin waxaan isleeyahay ardayga xaruntan ku qaato muddadii loogu talagalay, qalabka yaalla aad aragteen oo loo dhammaystiray, in horeyba uga diyaarsan yahay suuqa oo hore suuq uu ka geli doono haddii aan laydmo insha Allah. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda SIU jaamacadda Jamhuuriya oo iyaguna dareenkooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xarunta tababarada shirkadda Samtel ayay soo kordhisay.
waxa ku faraxsanahay tradingkan siisay shirkadda Somtel waan u mahadcelineyna waxaan rajaynaynaa inaan noqono arday ka faa'iideysato sidoo kale aan noqono arday suuqa ku gasha xirfad tayo leh waan ku faraxsanahay ardayda ugu horeeyay ee bachelor degree ah ee ka kala socota jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya iyo ka socota teamka Jamhuuriya in maanta aan halkan ku qaadan doono waxa ka dambeeya tababarkaas maanta ay noo fureen madaxda shirkadda si kastaba ha ahaatee waa xaruntii tababar ee ugu horeysay ee shirkad ganacsi ay furday abid gudaha dalka taasoo si bilaash ah wax loogu barayay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalin jabiyay Dahi Abdul Qadir RTN TV Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees